gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland ee gobolka Awdal Professor Jeeke Cismaan Ciye ayaa maanta kulan la qaatay dhammaanba ardaydii dhamaysatay barnaamijka shaqo qaran ee lagu soo qoray wasaaradda waxbarashada. Gudoomiye Jeeke ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyay kulankaasi. Dhammaan ardaydii ama dhalinyaradii barnaamijka shaqo qaran oo aan ugu talagalnay gaar ahaan intii dugsiyada ama wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal lagu soo qoray inaannu hawlgelino barnaamijkan shaqo qaran oo ah mid aad u muhiim ah, aan aadna uga mahadcelinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil. Dhammaantood ay tahay barnaamij fiican, horta si fiican loogu tallaabsaday, annaguna ka wasaarad ahaan nu soo dhaweynay awalna door muhiim aan ku lahayn. Maantana doorkii nagu aadanaa ahayd 115 arday inaannu halkan iskugu yeedhno, diiwaangelinno ardayda inay intii soo xaadirtay kabacdi maanta iyo beri waxaan ugu talagalnay inaannu diiwaangelinno. Sahan dambana waxaan ugu talagalnay inaan barnaamijka tababarkii aanu u diyaarino, kabacdina tababarkaasoo ah inay helaan marka ardaydani habka wax dhigista iyo cashar diyaarinta, gaar ahaan weliba intaan educationka hayn. Markan habka tababarka ee macallimada habkay wax u dhigi lahaayeen inaan itigiskii macallinimo iyo cashir diyaarintii intaa markaan u dhamayno, waxaan ugu talagalnay in haddana u qaybino dugsiyadii iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaa naga go'an saynu barnaamijka uga shaqayn lahayn aan u wanaajin lahayn, iyadoo hawshaasi ay hormuud ku yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud oo nagu amray inaan sida ugu dhaqsaha badan la u howlgelino dhammaan ardaydii barnaamijka shaqo qaran si ay ula bilaabaan sanad dugsiyeedkan cusub ee 2019-2020 ayna ka howlgalaan meelihii markaasi aan u qorsheynay, annagoo eegayna xeerar raacayna, hablahoo si gaar ah u eegayna, dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku jira iyagana si gaar ah u eegayna. Faahfaahin kale ka bixiyay kulan uu la qaatay maamulayaasha iyo macalimiinta ka hawlgala xadaanadaha dugsiyada magaalada Buurama. Qaadanina 4 qodob oo muhiim ah. 1, qodobka koowaad ahayd in xadaanadu foomkii qaataan soo akhriyaan loona sameyn doono ruqsadii dib u cusboonaysiinta sanad dugsiyeedkan 2019-2020 iyo in hawshii looga baahnaa inaan farno oo hawsha aan wargelinay aynana la qaateen. Talaabadna waxay dhammaan xadaanadu xadaanad bay ku sharciyeysan, laakiin inayna samaysan karin primary iyo ay iska leeyihiin. Xadaanadu waa primary ama dugsi hoose ma samayn karaan iyagu waxa weeyaan xadaanad. Xadaanad markuu ilmuhu 6 jir gaadho inay geeyaan dugsiyada hoose dhexe ee ardayda leh. Qorshaha labaad ee kooda waxa inaan tayada waxbarashada sidii kor loogu qaadi lahaa, anaanu tusnay ardayda haddii la rabo in la tayeeyo inay u baahan yihiin in macallin tayeysan meesha joogo. Insha Allah waxaanu ballanay khamiisteeda oo nagu talagalnay inaan macallimiinta xadaanadaha balaanbarno habka cashir diyaarinta iyo habka marka cashirka loo gudbiyo iyo habka wax dhigistaba. Qodobka afraadna wuxuu ahaa inaan wargelino beddelka, taa waxaan uga faa'iideysan lahaa dhammaan bulshada reer Awdal gaar ahaan degmada Buurama. Ilmaha xadaanada marka la geeyo muddo 2 bilood ku jiro, haddana xadaanad kale loo wareejin jiray, haddana wax laga yaabo inuu xadaanada bil dhigto, dhammaan waxaanu ka mannuuc haddii la rabo inuu ilmahani wax barto waa inaan meel lagu ogaadaa. Waxaan dhammaan xadaanadaha wargelinay, waalidiintana ku wargelinaynaa in haddii ilmuhu muddo 2 bilood meesha joogo aanan laga bedeli karin, meesha kale loo bedelayna taa sharci darro. Haddii ilmaha duruufa timaado waa in la soo mariyaa beddelka iyo nidaamkeega wasaaradda waxbarashada.